السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أتباني سلامة يا أدماتي بملك استعيم مربا شوكتان بدون ذي دا على ذي ذي دا في ذا وحرجيني أنا عف ما تغبتان سانا رقوبة عف ما طبعا وكتونا وصلان هذه آه أدو قالية هو ذي دين سومرنا يا برنامج كان قاركا أو حنو قطها لقالي ما انتا ينا كل حلو أمضى صومالية ملك استعيم مربا شوكتبع عادوين واحد شراء هذه آه أدو فول فول حن حن وأنو لين هاي هي شراء muddooyinkii ugu dambeeyeyna runtii aada muddid inay aad iyo aada isu soo tarayaan ama ay usoo badanayaan ayaa jira. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa aan halkan kula hadlayaa hablaha soomaaliyeed ee haldoorka ah, hablaha qiimaha leh, hablaha marka loo baahan yahay geli kara hiilka, hablaha tacliinta leh, hablaha markastaba lagu hirto ee loo baahan yahay ayaan halkan kala hadlayaa runtii oo aan arkay ummadii soomaaliyeed inay yacni aad iyo aad u nusqaantay hoos u noqotay. Waayo qofkaaga haddoorka ah, qofkaaga waxtarka leh, qofkaagaad beritoole u baahanaysid ama shalaytoole aada u baahnayd wax kusoo taray, wax loo baahan yahay inaad ixtiraantid, wax loo baahan yahay inaad ogsoonaatid. Qofkani jagadu kaa joogay iyo wuxuu shalaytoole kuu qabtay inaad ogsoonaatid baa loo baahan yahay. Hablo fara badan waxaan arkay haldoore oo hiil iyo hooba gala oo ummadda soomaaliyeed oo dhan meel kastay noqotoba meesha wax looga baahdo wallaahi kaalinta koowaad ka taagan ayaan arkay. Oo haddana soomaalidii aanay ogeyn hablahani miisaankii u leeyihiin, waxay u qabteen, waxay u tareen, intii midna aanay ogsoonayn oo lagu soo deynayay yacni cayayaan ayaa lagu soo deynayay, cayayaan ayaa lagu soo deynayay. Markaasi wax allaaliya waxay doonaan ay kula hadlayaan, wax allaaliya waxay doonaan ay ku caayayaan, wax allaaliya waxay doonaan ay iskasoo qoriyaan. Runtii waa nusqaan aad iyo aad u weyn dhamaanteed. Marka hablaha in la ixtiraamo oo miisaankooda la ilaaliyo oo la qadariyo oo la ogaado bisha weynta soomaaliyeed meeshay ka taagan yihiin runtii waa very important, aad iyo aad bay u aboon tahay. Waxaan arkayay ayaamihii ugu dambeeyey inan aad iyo aad iigu qiimo badan oo runtii aan ogaa ummadda soomaaliyeed meel kastaba ha ahaatee inay dee kaalinta koowaad kaga jirtay sharaf badan, karaamo badan, caawin marka loo baahan yahay kaalinta koowaad ku jirta, madaxweynayaasha iyo wasiirada iyo masuulada intuba ay tirsadaan oo qof la tirsado ay tahay oo lagu soo cararo oo lagu hirto ay tahay ayaan arkayo baraha bulshada yacni lagu jijiidanayo oo inan yar iyo inan yaro walba iyo islaan guri ku xidhan oo qooshka garaacday cid walbaaba ay yacni intay usoo hagoogatay ay waxay doonta kula hadlayso. Runtii aad iyo aad bay ii dhibtay, aadna waan waxanaaqay. Inantaa keliya maaha, waxaan arkay hablo aad iyo aad u fara badan caynkaasoo kale ah oo laysaga soo hagooganayo oo wixii la doono lagula hadlayo oo layska caayayo oo yacni qoosh leh walba iyo inan yaro walba iyo inan yaro walba aan ogeyn qiimaha qofkani uu ku taagan yahay, qiimaha qofkani uu leeyahay aan ogeyn, aan dareensanayn siga soo hagooganayo waxa doono kula hadlayo. Aad iyo aad ii dhibtay, ayaan aniga ii dhibtay. Fiidiyogana waxaasaan ugu talagalay inaan kaga hadlo, arrinta ayada ah ayaan ugu talagalay fiidiyogan inaan kaga hadlo. Waxaan arkay beriyo ayaami ugu dambeeyey faasa faar xusuus leh oo baraha bulshada lagu jijiidanayo baan arkay. Waxaan u malaynayaa faas inay ka hadashay ero iyo xisbiga ayay ka hadashay, inkastoo aanan si fiican u dhugan, si fiican aanan u daawanin xisbiga wareejiyey ciro ayay ka hadashay dhalashay. Waa qof bini aadana waxway dhaliili kartaa, waxna way kasoo horjeysan kartaa. Shalay toole waxaan qabaa faaisi inay ahayd lafdhabartii ciro garab taagnay, hil iyo hooba way isla garab taagtay, waxay kala hadhay ma jirto, annagaa ogeyn oo guryahayga annagoo iska fadhina ay faaisi naga soo kicinaysay telefoon ay lahayd soo baxa meel kasta, albaab kasta gabadha garaacday, albaab kasta soo hortaagtay, ee albaab kasta yacnii u dhididay u carartay waqtigeeda u lumisay ayada ayay ahayd. Maanta waxay mudnayd bila sharaf in la siiyo kasoo horjeedka qofka bini-aadamka. Hadduu waxaad ku kacday uu kugu dhaliilana ceeb maaha, qalad maaha. Qofka bini-aadamkahay wuxuu khaldi ka, wuxuu dhaliili karaa, waxna wuu diidi karaa, because waa human being, waa bini-aadam. Maaha qofka inaad tiraad wax kastaan sameynayaa iska kay daba soco, wax kastaan sameeya igu raac, khalad baan anigu arkaa. Marka qofka bini-aadamka dadday uu kaasoo horjeedsa ku yiri waxa aad samaysay waa khaldayihiin, in inta laysu kaashado, lays urursado, yacni waxyaaba aan qofkaasi u qalmin lagu soo meyso oo loo soo diro oo lasoo caayo oo nooc u kastaba intuu meeshii soo galay, yacni aan miisaankeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda aan goyni uu iska soo hadlo, aad iyo aad ayaan uga mataqanaa xumahan. Gabadhan waa halgamaa, Faais waa halgamaa,
aad iyo aad u weyn. Hadday noqoto umada Soomaaliyeed, hadday noqoto beesha iyadu ka dhalatayba, waxay ka taagan tahay kaalin aad iyo aad u muhiim ayay ka taagan tahay runtii. Oo aan gabar Soomaaliyeed maanta oran karta beesheeda ama heerkay ka dhalatay ama umada Soomaaliyeed ba waxa u qabatay ayay u qabatay gaayis runtii. Mana ammaanayo wax xaqiiqa iyo run wax jira weeyaan. Marka khaladaad looma quuro, cay looma quuro, qof walbaaba intuu iska soo kaco fudud saa ogto inuu iska hadlo oo wax iska qorqoro oo wax iska soo duubo oo iska hadlo runtii ma habboona, ma qurux badna. Qaar baan arkay yacni hadhadlayo fiido weye, qaar kuma qorayay iyo qaar caytamay, intuu baan arkay xishoodan le wax isku fara. Qofka bini'aadamka ee aragtidiisa waa xor, waxna wuu kasoo horjeysan karaa, waxna wuu raaci karaa. Laakiin waxa loo baahan yahay qiimaha qofka bini'aadamka uu leeyahay inaad ogaatid, oo dib qofkan u eegtid, taa qofkan qiimuhu lahaa maxay ahayd, shalay muxuu qofkan soo qabtay, qofkan halku iga taagnaa, inaad eegtid ayaa loo baahan yahay. Laakiin salama baahna inaad yacni mamanka maanta iminka la taa halkaa la taagan yahay ama waqtiga iminka la taagan yahay inaad raacdid, oo aadaad iska noqotid wax kasta iska raaca looma baahna. Faa'iido waan ka raali gelinayaa runtii, aad baan uga xumaaday, waayo waxa laysoo diray hadallo fara badan iyo common fara badan oo qalad ah oo aad iyo aad ugu racan oo faa'iido lagu wada ayaan arkay. Marka aad iyo aad ayaan uga raali gelinayaa, haddii aanay dadkii shalay toole waxa u qabanaysay aanay ogsoonayn oo aanay dareensanayn, annaga ayaa ogsoon oo dareensan faa'iido waxay qabatay. Bini'aadam weeyaan wuxuu kasoo horjeysan kartaa, weydiidi kartaa, wayna ku raaci kartaa, taasi qalad maaha, saasaynu bini'aadan u nahay. Laakiin qaladaadka soo gaadhay iyo cayda soo gaadhay iyo aflagaadada soo gaadhay boqolkiiba boqol anaga ayaa xaal marinayna, anaga ayaa ka raali gelinaynaa. Faa'iido waxaad qabatay waan ku ogsoonahay. Hadday ummada Soomaaliyeed noqoto iyo hadday beesha aad ka dhalatay garxadsweyne noqotoba, intaba waa lagu ogsoon yahay baan ku leeyahay. Hadalaa tiri iyo mataqaanaay fikirkaaga ka hadashayna lamaaha inaad qalad weyn oo meejara inaad gashay lamaaha. Marka waa anaga kaa raali gelinayna oo anaga kaa raali gelinayna oo kuma naankun oo qof oo aniga ila mid ah oo fikirkan qabaqaba ayaa kaa raali gelinaya. Hablo kaloo fara badan caynkaasoo kale waan arkay oo intay shaqeeyeen dhididen maalintii ugu dambeysay, hadduu qofku inta in la ku yirahdo war waxaa kuguma raacsiisnay, yacni qofkii sida xashiishka inta la qaado xashiishka lagu ridayo oo baraha bishada inta loo soo fadhiisa wixii doono lagu hadlayo lacay waa qalad. Qalad aad iyo aad muhiim baan u arkaa, ma fahantay? Taasi waxay kasoo horjeesatay xisbiga la wareejiyey, saanan hadalka ku maqlay. Xisbiga la wareejiyey ay kasoo horjeesatay, xisbiga la wareejiyey ee xirsi lagu wareejiyey anoo iminka u faa'iisa oo hadlaya oo idinla ixtiraama, bini'aadamka ixtiraama ayaan kasoo horjeeday. Oo waxaan u arkaa hadday okay sax baan u arkaa, because xisbiga weliga halkaa ma taagnaanayo, qofna saa uguma yuto ay uguma dhegayo. Waxaan umadan in laysu keeno oo la mideeyo oo dadka qalbiyadooda laysu furaa loogu talagalay. Xirsi in lagu wareejiyeyna runtii anigu aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa, waa noonu hambalyeynaya. Haddana saasay tahay anoo anigu faa'iisi ma qofkii ku hadlaysay, ma qofkan anigu ku hadlayay ay aanay israacsiisnayn. Haddana dadka xun ee caytamaya ayaan aad iyo aad ugu xumaaday, because you know qofkan wuxuu yahay inaad ogaatid baa quman oo qurux badan, ma fahantay? Faa'iiso kale kama hadlayo. Hablo aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo waxyaaba caynkaasoo kale lagula kaco lagu sameeyey. Marka aad baan dhibaantiin biidin wada saamayaa, qadariya haldoorkiina, qadariya hablihiina sharafta badan leh, qadariya dadka wax idiin tara, qadariya dadka wax idiin qabtaa. Markaa ka hadlaysaan waa ina qofka taariikhdiisii dib u raacdaan oo ogaataan qofkani muxuu yahay, muxuu inoo qabtay, muxuu ina taray, waa ina ogaataan. Ha luminina dadkiina haldoorka ah ee sharafta iyo qiimaha idinka mudan, because of hadal yar oo afkiisa kasoo yeedhay ayuu ku colaadinayaa wax meesha ka shamaha. أبان لبنتين بإذن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.